waahidano badda gali jirtay nolol waxaan ba ka samaysan jirtay baashii waxa weeye lagu tagi jiray la qaadayo haddii lagu heshiiyo weliba sida maraykanku isagu xal ka war oo midnimo muqadas iyo bixitaan muqadas ah inta laga yimaado dabeytana deegaankii laga qaado aftidii waay liirgarayso maaha muuse bixi baa idin liirgaraynaya madaxweyne ka dambeeya amaysa ay international community iyo qareemadii midoobay iyagu liirgarayaan dadkii la weydiiyo meeshaada harti qori iyo doodan awal kaga difaaci jirtay haddana inaa codkaa kaga difaacdo sanduuqa ku rido maya joogitaan horta harti waqooyi waxa weeye weeye inta meesha joogtaayo waa in annaga warsangeli qayb kamid a iyo dhulbahante qayb kamid a ayaa degan xuduudkii somalilan ingiriisku intuu goynstay haddaad su-aashay weydiisid annaga horta horaan ogo nii referendumkaa la riri referendumkana dadka inta ku qanacsan iyo intaa ku qanacsan waa la eegi laba qodob bay noqoni in majoritiga la eego oo 70% dadka meesha ama 65 bule ay la yiraahdo 65 hadday codayso ilaa 70 ku dhow waa la go-aya iyo in la yiraahdo intii ku qanacsan baha go labadaaba way noqon kar haddii xataa 65 noqoto daada inad aba horow jeeda inaad ilo anagu waba soo dhaweyn hala soo dedejiyaan lenahay referendumka la sheegayo haba la keeno waa loognahay somalilan dadka ku nool qabiilooyin badan baa ku nool cidda codaynaysana waa ognahay oo xaqiiqo markaas u sheegno waa beesha maxawal ma aaminsani haddii la yaha harti waqooyi oo dhan iyo samaroonna waa oga anigu markaana been sheegan xaqiiqo sheegayo nimankaa samaroonna ma ogola haddii xaqiiqo la isku dao oo dee inaa rugtaas u sheeganaaye anigu waxaan ka hadlaya dadka lagu xisaabtami karo aragtida meesha taalla waa midnima iyo madax banaani markaa qolooyinkiina dhinaca kale ka taagan deegaanada ku xisaabtamaysaanaganahay waxaana ku tusi karaa adiguna inaad hadaa diidan oo beesha reer sheekh saqri referendumka inay ogolayn waay ogyihiinna wixii soconaynaa way bal hadda eg aynu yaro cilmiyeyno kasoo qaad waxa weeye arrintaasi waxa weeye decisionkii baa soo baxay waxaa layidhi waa la qaaday aftida waxaanu kasoo qaaday tusaale ahaan qolooyinka doonaya inaanay bixin oo midnimada kusii jiraan deegaanada khadka cas aynu siino kuwa kalena aynu siino ka greenka qolooyinkiina midnimo doonka ama difaacayay jamhuuriyaddii lagu sii jiraa intee deegaan iyo number intee leeg baa ku xisaabtamaysa oo aad oranaysa waxa weeye sanduuqa codka waa keenaya deegaanka harti hadday noqoto wadankii somalilan gumaysan jirtay ay gumaysan jirtay dee somalilan ahaa ay gumaysan jiray ingiriisku oo british protectorateka la isku oran jiray ilaa ceelaayo oo aad garanaysa meesha ku taalo oo ku dhawaad 400 kilomitr ku dhawaad ku jirta ceerigaabo ilaa iyo geeska gees dhinaca kalena iyo cadi baan ka codaynaya dhinaca kalena way lakin meesha kilomitr codayn maayo waxaanu ka hadlayna waa 400 weynu soognahay inta ku nool waxba hadda dhimir halkaasa intaa ku nool adigu waxaa dantidu qaado way xisaabtiidhinaca kaleegaabbaku iyo wixii musuqmaasiga lagu soo gelin karana waa lagu soo gelinaya annagaa taa kuladii runtiiwixii dinla xoojinaya laakiin deegaanada carabka ku dhufo deegaanka harti ku gartay ka samro waa ku dartay deegaan kale miyaad rajay qabtaa oo midnimadeeda la difaacay may anigu waxaan ku yiri waxaynu kala baxaynaa beelaha darafyada idinkuu taqaaniin iyo beesha dhexo reer sheekh isxaaq waaban kuu
sida ugu wanaagsan baaba ku dhigo midnimo doon ee midnimada qolada difaaca iyo qolada wax weeye madax bannaanida marka bal deegaanada ku fadhiiso waa xisaabtaada intee deegaan baa anigu waa ku fadhiisiyey sidaan kuu sheegay ilaa halkaa wax duni sanaan gobol gobol kugu sheego macalin absolutely gobolkaasina inaad anigu waxaan aaminsanahay majority inaan anagu codaynayno maxaa ku yihaahdaa midnimada soomaaliya solna sidoo kale marka degmada caynabo nala ka reebo adigu majority gadi tog dharna qayb baanu ku codaynayna anagu harti haddaan degmada buul iyo dee qayb ka mid a caynaboba way adigu intaa waa ka codaynayna dibagkii dee dhinacaan shee galbeedkii degi jirayna dinaan waa qabiil culus oo samaroon nimanaa noogno u s b isku ahayn way iyaguna waa codayn doonaa way marka haddaanu itayadaas codayno waxaa leenahay itayadaas wadnamimo gaadhayno 30% ama 35 caqliga adiga maanta wiilkaaga reer sheekh saxaab ku jira waaba idiin badinayaab 35% dee adigaaba na yareeya anigu waxaan baahamsanaa inaan ugu yaraan 40 gaari ama 45 ama ka badan ama 50 gaariyaba iyo ka badan haddii ilaa sama rol isku haydo half somaliland aan degin anagu hartiga iyo qura haddii dul ahaan la dhaho half somaliland iyo ka badan degin laakiin haddii population la xisaabiyo waxaan dhihi kara haddii inaanu half noqonno anagu beeraha darbiyo way waa xisaabtiina way cabtaan kugu ixtiraamay dhinaca kale markaad eegto deegaano kale oo aan ahayn beeraha socda dadku yihaahdeen suldan dadku waxay u qaadanayaan inaynu inagu dee inagu waxbaanu inagu de dad ma tirinayn inagu tahliilinu baanu samaynaa telecom samayn mayno inagu qaadi mayna naftidi waxa ku weydinaya deegaano kale oo risaabtan wii jira oo isleeday deegaanada kalena codwaa ka iman karaa midnimada difaacaya warinaa dadka soomaaliland waxay u degan yihiin dad darafyada anigu waxaan ka hadlaya dhulka ingiriiska gumaystay baa ka hadlay dadna waxaa loo yaqaanaa beesha dhexoo beesha reer sheekh saxaab saasaynu kala codayn idinku wiilkiina yar wuu codayni anna ilaa inankaga yar wuu codayni hadday noqoto dee referendumkana idinkaa hore ujeeday macnaha anigu halkaasaan kaa tusay idinkaa hore ujeeday yidhi referendum yaa la qaadan adeerada baana diiday magara anigu haddaan kuu daari karaa silaanyo diido yiro waddankan waa waddan somaliland kana lamana gelin karo cod iyo waxa way sidaa ku yiri intii dagaalada de wax weysiyaad iyo dagaalaan soo galnay dad badan baa dhintay lakin imka waanu dhallo waa gelaynaa maynti musabix ayaa milyan idinku darsaday macnaa miya qaan gaadhaa wey xitaa waqtigii silaaniye tabala qaan gaadhayo dad badan baa dhashay intii siyaad gelay berigii daad suukahay tagteen way way saa ku yiri jir amay maqlaysaa ninkaa ku jira maraykan eight hallo waa ku maqlaya malay maqlayana aad iyo aad hallo war waa ku maqlaya maraykan baaba joogta may maqashaa waan salaamay miyay banaantahay waan xoogay baad niga soo gaaray dooda idin dhex socotay labada adiga iyo mudanaha kale oo adiguna aad taageeraysay goytaan idanka kalena u taageertay yahay midnimada marka miyaa ii furan tahay inaan fikirkaga ka dhiibto waa kuu furantay waa reer dal baa filaya kusoo ama su-aalaadi weydiinaysaan mise yani waxaan ka hadlaa maaragtay muxuu ahaa waxay igu muuqdaan aragtidaada waad ku darsan waxaa jiray wadahadallo hore u socday haddeerna la bilaabayo maraykanku wuxuu keenay aragti odhanaysa midnimo muqadasa iyo bixitaan muqadasi ma noqonayaan wax guul lagu gaaro waa in afti laga qaadaa oo loo noqdaa deegaankii doonayay aqoonsiga lahaa waxa weeye jamhuuriyad bu noqonaya waxaan filaya inaad tahay deegaanka aldal saxma halaga yaabaa inaad aan u garan karin deegaanka aan kasoo jeedo waayo lahjadaad ubaan u maleeyay adaa saxaya adu deegaan kad kasoo jeeda
dadka gobolada waqooyiga jira
دقني ما حي كجرتا إن ليس ويدي البيض عاس ما القبا وي أدينا يسكون راحو إن ماريا إن تيدي فرالغا قو أهلا وسهلا وي أضا كابلا إيكا هاتي وديدو إن أنسو ماريا قو إن لتم قو وإن لو تايا ربطان قو وي نيكي هارتي وي وي مقابل بسو قبا قبين لها وي ما يمغلش إن سوالي دي ويدي statistics bariga midoobay haday ku waasiteeyaan inay iyaga laftooda deeyo gol yihiin laakiin inaga markay ku hadlayno Soomaaliya wadan in qabsaday gobollo ka baxay iyo deegan iyo qabiil ka baxay mayna lahayn kuwayna tirsan jirin hadii Soomaaliya dii ay burburto sheegayso prime minister ki looga soo dhigay yani malku mowt oo yiri jabadaha haysan diibeyo jabadina qabsadeen laakiin state keenni inaga bariga lixdanki uu noodisay Soomaaliland yahay oo adduunkii haddeer waxaynu la hortagaynaa ay tahay in labadii lixdankii midoobay ay haddeer wada fariisanayaan oo aynu helay mediators wanaagsan oo qolooyinkaasi ay taagan yihiin midnimo xagga nidaam waqooyina ee haydna ama samaroon ahaado hayna lead garay ama nin harti hayna lead garay ama nin saaqiyay magaca doontaba bixiyo laakiin waa state-ki lixdankii kuwaasna waa ki talyaaniga waxay noo dhaxayna waa midnimo iyo kala bax hadii la yiraahdo waxa ku kala baxaysan waafti inaad adigu mar walba dal yeelataa waxa weeye wixii aynu doonaynaa lixdankii meesho tagna maxaa ku jaban dalkii lixdankii xurriyadda qaatay Soomaalilandha in ee meesha sabrun degreed ee kismay ka mid ah soo guurini inaad dal yeelataa oo calan yeelataa maxaa ku jaban haydii diin reer awad waxa way walaalad wad fiican tahay horta si fiican baad iyo waad degan tahay ana fikirkaaguna waa wax loo jikan weeye inta badan waxa loo banka fiyaasha ee beesha dhexe inta badan xaadifada aad ugu badan xataa dibeydka ma oqolaadaan I don't know adigu meesha aad ku dhalatay iyo sidaad wax soo baratay halkaas meesha ku noosho ay bulsho qoomiyad meel ku nool oo ku dhaqan inay jiraado danteedii halkaa kuma jirto asbaab kastaaba jirto waan ka koonaa hag walba leeyihiin su-aal baa ka banaan haddii matalan ka soo qaad inkastoo maysfool wada faasanayn beesha dhexe yacni majoritigeedu waxay doonaysaa dowlad gaara waagaag hareerihiisa aanu isla fahmay yacni diyaar hadda uma aha waayo beeshii dhexe may jiibin fikirkoodu nasiib darro waay anigoo ka soo jeeda gebiday ma rabo qoytaan mudan dhinaca kale ku jira isna caalamkii buligii waa u saaran balaataan dii matalan beesha dhexe markay jiraado self determination so I would state waxay leedahay self determination ta khaatuma state waxay leedahay self determination waayay haddii beesha dhexe aan lagu khasbin soomaaliya inay ku jirto oo ka simid ahaato dii I would state khaatuma state waxay ku khasbaya in soomaaliland ka mid ahaato no de ma jirtay adduna marka way adag tahay marka muxuu ahaa referendumka jeegaysa waxa weeye weli dowladda la aqoonsan yahay waa xamar ku jirta cadiban weeye dadkana aan waxba qaaran karin ayaa marka ana waxaan ku leeyahay waa banka sii go'ayba waxaa go'itaan muhiimadu maxa waxaynu ahayn oo dogto taariikhda aynu ahayn weligeen inagu maynaa noqon reer Soomaaliya abidkeed maynaa noqon hal mar baynu tagnay inagoo laba gobol waxaynu noqonay Somali Republic adeeg iyagii Somali Republic way ka guureen waxay sameysteen dowladda federaalka ee Soomaaliya haddeer taa yimidna wixii kula midowna way ka guureen jamhuuriyadda dimuqraadiga ummada Soomaaliyeed bay sameysteen iyagu wixii aynu berigi kula midownay hadii aynu ahayn British Somaliland beri hore tuuray inta daba socota anoo idin ixtiraamaya waa qolooyinkiin ama darafiyada dhaha Soomaaliya markay joogno laakiin waa dadkeenii reer qoyga ahaa ee Soomaaliland briga hore ahaan jiray iyagii way ka tageen federaal bay hadda u guureen
innagu Soomaaliland baynu nahay. Soomaalilandaadi adiga oo awdal jooga hadii sida nimankaas u shaqaysteen innaga liinoo yimaado la yiraahdo aynu raado war annagu waxaanu nahay dal baanu ahaan jirnay haddeerna waanu nabadda waraysanna nidaamkaygii foundationkaygiina waa noo dhisay